gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada somalilan mudane axmed yaasiin sheekh cali ayaan leh ku wehelinayo wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somalilan mudane cabdilaahi ibraahin habane ayaa si wada jira kormeer ugu soo sameeyey dhismaha jaamacadda laga hirgelinayo duleedka deegaanka arabsiya ee hoostaga gobolka gabiley jaamacaddani oo lagu magacaabo al cifraan oo bixin doonta culumta diinta islaamka ayay si wada jira saaka ugu booqday deegaankaasi waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guud ahaan shaqaalihii gacanta ku hayay iyo mas-uuliyiintii sarsare ee jaamacaddaasi mas-uulka ka ahaa waxaana halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey dadweynihii ku soo dhoweeyey madaxdani kormeerka ku ah jaamacaddani al cifraan waxaana hadalkiisi ka mid ahaa waxa weeyaan halkan taariikhdeeda horen waa loo akhriyey dibna waa loo akhriyey muddo dheer bay soo socotay halkan iminka qodayna dhabarkeega ayuu macalin axmed oo sheekh daawud aabihii malcamadii diinta ka bilaabay uu ku dhigi jiray qur-aanka ilaahay xaafid milan baa loo noqday nin faqiihana uu ahaay oo sheekh weyna oo sheekh loodhan jiray sheekh isxaaq baa yidhaa la yidhi oo macalinkii lalahaa unbaad moodayen inuu yacna macalin uu yahay caalim weyn oo faqiiha weeyaan buu yidhi markaa waxa weeyaan kolkii sheekhi wafaadayna isagaa bilaabay sheekh daawud halkii malcaamadii lafteedii qur-aanka ku bilaabay wax yar mooyaane sidii unbuuna u waday weligaalihii wuxuu dhigo iyo wuxuu dhigto weliba waxaan ka soo aniga imika anoo cirada waad yaa arkaya oo caddaaday geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somalilan mudane cabdilaahi ibraahin habane isagoona dul istaagay ujeeddada loo hirgeliyey jaamacaddani al cifraan ee bixin doonta culunta diinta islaamka waxaana hadalladiisi ka mid ahaa halkan waxay maanta aan u nimidnay inaynu shaqadii jaamacadda dhismaheedii bilowno oo aynu muddo ku soo howlanayn ilaahay ka jasaasiya sheekhu waqtigii hindiseega uu bilaabay dee way fogeyd waqtigii dambe ee aynu inagu ku soo biirnayna dhowaan bay ahayd waxaynu dhagax dhignay horey halkan maalmihii doorashada ka horreysay 3-dii bishii November 2017 baan dhagax dhignay 21-kii bishii January-na halkan aan ku arin galno sheekhaan noo yeedhay dibidna waxay noqotay hawshii in la gudagalo hawshii maanta halkan waxaan u nimidnay oon u wada soconnaa ugudoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada axmed yaasiin shaqli sheekh ismaaciil cabdirasaaq xaaji manate maxamed yuusuf ismaaciil xasan inteedaas iminka guddigii aanu nahay iyo in naga maqanba muddoba waxaan ku howlanayn sidii loo heli lahaa qaaraankii hawsha lagu bilaabi lahaa geesta kale is waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada somalilan axmed yaasiin sheekh cali ayaan leh isagoona guud ahaan uga mahadnaqay shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha jaamacaddani al cifraan ee bixin doonta culumta diinta islaamka caddii al cirfaan ee la dhagax dhigay xafladii daahfurkana loo sameeyey in maanta ay dhismaheedii bilaabmay oo sida aad arkaysaan saaskii la jeexayo jaamacaddu waxaa lagu baranayaa culumta diinta islaamka ee kala duwan fiqhigii baa lagu baranayaa culuumulcarabiyadii baa lagu baranayaa axaadiistii iyo tafsiirkii baa lagu baranayaa aqoonta la baranayaa waa aqoonta aad ku baranayso abuurkaaga iyo waxaa lagu abuuray koomkan iyo xikmadda loo sameeyey khabarka wixii inaga horreeyey xukunka waxa dhexdeenna yaalla iyo mustaqbalka adduunyadani siday noqonaysa iyo aakhiro waxa ka dambeeya adduunyadan aqoontaasaa lagu baranayaa aqoonta diineeda farsamo maaha waxaa la baranayaa injineer wax dhisaya maaha dhakhtar caafimaadka oo dadka xubnihiisa bini aadanka baranayo daxdaweyn doona maaha ma aha culumtii beeraha oo siirkiya lagu baranaya waa aqoontii diinta weeye geesta kale waxa uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada somalilan mudane axmed yaasiin sheekh cali ayaan leh uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee dirirta ku kala dhex martay deegaanka ceelef weyn waxaan si khaasa halkan fariintii guddida jaamacaddaanu afkooda ku hadlayay ka jeedinaynaa inaan baaq nabadeed u dirno
dadka walaalaha ah ee bariga Soomaaliland degan ee colaadu dhex taalo. Waxaanu leenahay walaalayaal. Maanta maalin dhiigiinu isku qabta ma joogno. Maalin aynu dunida tusnay inaynu ummad qarana oo jirta oo tashatay oo hore u soconaysa inaynu maanta marayno. Maalin quruxdeeni adduunyada dhan ka warramaysaynu marayno. Hadii foolxumadii ugu dareed maanta dhexdeeni ka dilaacdo dib hayno celinina billaah aleekum. Taasi waa adduunyada korkeeda. Aakhirana khasaarahayna badina. oo dagaalka maanta ceelaf weyn ka soconaya dagaalka foosh xun la Ilaahay naga qaboojiyay inanka ku dhimanaya ma aha mustaqbalkiisu wuxuu noqonayaa meel madow buu ku dhacaya idal taqal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi nar qutadinina batil ha qutadinina rihim batin ilaahay wuu sukin qabanaya aakhiro markay dubadir isku dishaana ka basii daran umar shafi telefishinka caalamiga badda 24 tv magaalada gabiley